qaar ka mid a beeraleyda gobolka Bari ayaa sheegay in ay walaac ka muujinayaan geedka loo yaqaano geed yahuudiga oo ku soo badanaya gobolkaasi oo khatar ku haya beerahooda. Haddaba warbixintan waxaa gobolkaasi nooga diyaariyey wariyeena magaalada Boosaaso Axmed Shaam. Halkani waa dhul beereedka laag oo 30 kilomitir dhinaca waqooyi kaga aadan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidaad arkaysaan, waxaa dab la qabadsiiyey beerihii halkan ku yaalay kadib markii beeraleydu ay dhibaatooyin badan kala kulmeen geed loo yaqaana garanwaa ama geed jinni, qof walba waa sida uu yaqaana, kaasoo dhibaatooyin badan ku haya beeraha halkan ka soo baxa. Beeraleyda oo halkan kula kulanay ayaa waxay noo sheegeen inay iyagu gubeen isla markaana uga gol leeyihiin, bal inay dabar gooyaan. Hase ahaatee, waxay sheegeen in geedka markii la gubaba uu sii badanayo. Ma jirto cid gacan ka siisa haddii ahaan lahay wasaaradda deegaanka iyo hay-adaha caalamiga. Waxay si guud uga codsanayaan in wasaaradda deegaanka iyo weliba hay-aduhu ay gacan ka siiyaan sidii ay dadkan u heli lahaayeen, sidii ula dagaalami lahaayeen geedkan dhibaatooyin badan ku haya beerahooda oo mar walba oo beeruhu ay soo baxaan dhibaatooyin ku keena. Qaar ka mid a beeraleydaasi aan kula kulanay halkan ayaa warbixintooda waxa ay ku bilaabayaan marka hore sida ay ula tacaalaan iyo dhibaatooyinka ku haya geed jinnigan ama geed garanwaaga. Beeraleydan aan nahay laag beeraha dhigata, no wax kale ka cabamayna geeda kan aan ku cabamayna cadowgaayo loo yaqaan garawaaga loo yaqaan iyo geed yahuudiga soomaalida u taqaan. Dhib weyn buuna noo geystay, dhulkii buu naga baabiiyey, beerihii buu naga baabiiyey. Waxaan jeclaan lahay inay dee wasaaradda deegaanka wax nagala qabato, isagoo geed miroodkii iyo naga galaaftay markaanu isaga la dagaalamayno. Intaas codsigay weeye, waan gubnaa oo waxa loo gubaayo jiridiisa la gubaa, waa la jaraayo, waxa loo jaraayo sidii loo jaridiisu waaba adag tahay, waa cadow baha, lakiin isaga qodaxdiisu khatar tahay oo aan la hoos geli karin. Waana la gubaayo, waxa loo dabba hoos laga geliyaa. Dabkaasi khasaaro badan buu keensadaayo, wuxuu gubaa beerihii, wuu gubaa geedmiroodkii, wuu naga gubaa beerihii kaluu garaafasii gaadhsiiyaa, dhulkii uu biyihii kusoo ceshaa, kusoo dooxaa. Aada waxaan uga cabanaynaa geeda kan la yiraahdo geed Faransiiska oo khasaaro badan noo geysta iyo dhibaato badan. Beerihii oo macnihii naga xiray qodaxdiisu cadowa, waxa weeye dhibaato fara badan buu nagu hayaa. Waxaan doonaynaa marka wasaaradda beeraha Puntland inay nagala qayb qaadato suurinta geedkan, geed yahuudiga la yiraahdo oo aada dhulka ugu macnihii farcamay, oo waxa weeye haddeer xataa suulasha waa laga qeylinayo, waa yaallaa. Geedkaas waxaan dab ahayn oo lagula dagaalami karaana ma jiro. Godin lama aadi kadhid, wax kale lama aadi kadhid. In aad dab saadho oo goorta xididkiisa qoddo mooye, wax kale oo lagu qabo lagaga hortegi karo ama laga suurin karo dhulka ma aysan jidho. Dabkaasi khasaare badan buu noo geystaa. Dayrkii beerta oo naga gubta, geedmuroodkii oo naga gubta, dalagii markaa noo beernaayo naga gubta, geedkaana sidiisaba isba hoostiisa wax ku baxa ma jiraan. Oo waxa weeye meesha uu ka baxo geedmurooda iyo geed qudaareera oo ka baxaya maba jiraba. sibuu soo baxay marka gubadaas gubay gubadiina hadda dhulkii waxa weye dabkii dhul badan ku gaaray hadda dabkaadi leedahayntiina waxa weye waa kaasoo soo baxay. Si kastaba ahaatee, dadkan ayaa si guud mar kale waxay codsi ku celiyeen in wasaaradda deegaanka ay ahayd hawshan inay wax badan ka qabato, ay gacan ka siiso siday ula dagaalami lahaayeen geed garanwaagan ama geed yahuudiga. Axmed Shaam, Somali Cable, deegaanka la gobolka Bari.